wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Dr. Saad Cali Shire warbaahintu wax ka weydiisay lahakii wadahadalladii u dhaxay Soomaaliland iyo Soomaaliya ayaa tilmaamay wadahadalladaas ay muddo bilo dib u dhigeen intaa wixii ka dambeeyay ay eegi doonaan isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi wadahadallada inaynu la galno dee waarinkii baarlamaanku baaskareeyay dowlad ahaana aynu qaadanay kama aynaan noqonin laakiin waqtigan xaadirka duruuftii saamaxaysa in la wada hadlaa ma jirto marka dub baan u dhignay bil baan dub u dhignay wadahadalladii marka bisha ay dhammaatana waynu eegaynaa duruufta marba se ay tahay inuu la bilowna yeen kale Ismaan Axmed Ismaan Star TV Hargeysa.